madaxweynaha dalka Mareykanka Mastan Donald John Trump ayaa tilmaamay in dalka Mareykanka oo kaliya uu diyaar garoobi doono sidii uu talaabo uga qaadi lahaa khatarta nuclearka ee kaga iman karta dalka Kuuriyada Waqooyi. Trump oo wareysi siiyay wargeyska The Financial Times ayaa laga soo xigtay isagoo leh in haddii Shiinuhu uu xalin kari waayo arrinka Kuuriyada Waqooyi ay taasi noqonayso in Mareykanku uu faraha la soo galo. Tijaabada nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi ee dhawaan ayaa la filayaa in ay ka wada hadlo madaxweynaha Mareykanka iyo dhigiisa dalka Shiinaha ka hor kulanka toddobaadkan ka dhacaya gobolka Florida. La taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweyne Trump ayaa haatan ku hawlan sidii uu dhammaystiri lahaa tallaabooyin dhowr ah oo ku aadan xaaladda Kuuriyada Waqooyi ka hor inta aanu Trump safarkiisa ugu horreeyay ku tegin qaaradda Aasiya. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Tillerson ayaa isna waxa uu dhankiisa sheegay in siyaasadda reer galbeedka ee Kuuriyada Waqooyi ay guuldareysatay 20-kii sano ee la soo dhaafay. Qorantii sanadkii hore ayay ahayd markii golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay si wada jir ah u cambaareeyeen dowladda Kuuriyada Waqooyi oo xilligaasi tijaabisay kantaalada ridada dheer. Waxaanu xukuumadda Pyongyang oo dhowr jeer tijaabisay gantaalo nuclear ah ayaa lagu eedeeyay inay faraha kula jirto qorshe halis ah oo aad u xun ha yeeshee. Pyongyang waxa ay dhankeeda sheegtay in tijaabada gantaalada ay qayb ka tahay barnaamijkeeda hawada. Khalid Fantastic, wararka arrimaha dibadda ee Somali News, Hargeysa.